daawadayaal, maanta wadaca Soomaa waa saaxiibkeen xafikoob, waxaan cunayaa ujeedin dadka waxaa la rabaa inay soomaan. Waa saaxiibkeen xafikoob, wiilka magaalada ugu shidan reer suuq xoolaha waa tiimkan kaliya hordan ujeedin reer suuq xoolaha marka aniga waa afur weyaa wadaca, waxaan rabaa dadka inaan u sheego inay soomaan wadaca soom jirtin ujeedin wadaca caawa iska sooma fante isla beriba sooma qofkaas intuu soomi karo soomi karo waa bisaas waaye fante waaye lix bel waaye marka aniga maan jale ciidi ahayd maanta waa soom muxuu soomaalida dhan iska soomay yaa lamaanihii ku shidnay laakiin faashi una taadiy wallaahi billahi lamaanaha waa gisana wallaahi habjiya wada tahay ya wiilka ugu diyaarsan suuq xoolaha waay reer suuq xoolaha ayaga caadi ma ya reer suuq xoolaha maxilen lamaanaha ugu shidan caadi ma laakiin lamaanaha lamaanaha jiim baa tagtay caadi aad asxaabe ya habeen walee lamaanayaashi gabdhaha jiim ha geeyaan qoftiis waa ujeedaa jiimu geeyay boqol shan fembe mal rabo aadi aad balbal maxaa lahay maxaa loo diiday haddaad jiim ma saas ka garigta mise caadi le waay ya galin muhiim ah daawade ma tahay qof agoon ah ama qof aan awoodin inuu iska bixiyo waxbarashada iskuulka Saif Suufi Imaam Hatib waxa uu ku hayaa waxbarasho lacag la'aan ah, waxaana lagu qaadayaa haddii aad dugsi sare dhammayso dalka dibaddiisa, gaar ahaan Turkiga. Fursaddan waa fursad qaali ah, ma ahan mid markasta ku soo maraysa, maanta ayay taagan tahay. Sanad dugsiyeedkiiba mar ayaa la qaadaa imtixaanka, fasal alaala fasalka ataa ayaa imtixaan lagaga qaadayaa. Hadda la xiriir oo ciwaanka ku muuqda ama websiteka Saif Suufi Mumtaazi dodne ayaad wacaysaa, ama sida shaashada kaaga muuqata ciwaanka shaashada kaaga muuqda ayaad wacaysaa. Hadda ayaad apply gareynaysaa mobile ha wicin, shuruudaha ogeysiis ayaa halkaas ku qoran, ogeysiiskaas ayaa hadda wacaysaa. Markaad ogeysiiska akhriso kadibna waad apply gareynaysaa.